mid ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysata gambar samaynta ee ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa Africa Cable TV waxa uga warbixiyay xirfadda gambar samaynta iyo sida ugu shaqeysto. Maxamed Yaasin Maxamed Deqalfa ayaa warbixintaasi inoo soo koobaya. Mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle sameeya gambarada haragga kana ganacsada ayaa waxa uu ka hadlay qaabka uu u sameeyo gambarada haragga mar aan kula kulmay suuqa ay kaga ganacsadaan magaalada Jowhar xilli gambarada ay sameynayeen dhalinyarada qaarkood. Waxa warbixin naga siisaa gambarada waxa tahay oo haragga dadka sameeya ama ka ganacsada, bal warbixin kooban naga sii. Qaabka hore waa marka horta logihiisa la qoraa, koodi asigaa lagu goyna waa la miisaarinaa, kadib logihiisa la qoraa, logaa marka la toosiyo garabka haddana la qoraa, maqaarkiisa biyaha lagu ridaa, waa soo baxsay kadib waa taagay. Intaas le waa wax kale maaha. Marka lugaha la qoraayo maxaa laga qoraa lugaha? Lugaha waxaa laga qoraa qarfaxda hore, waxaa la soo bixinaa laftiisa caadiga. Alwaax caada suuq lagu gadaa mise qori caada asiga u gaara jiro? Qori asiga u gaara jiro, garasaan la magaciisa geedka, garaskaasaa laga soo bixaa, kale ma jiro. Marka ilaa iyo meeqa biri camal ayaa samayn kartaan gambarka? Hal bir le waa wax weyn maaha, ilaa iyo shan xataa waa soo bixi kartaa maalintii. Marka haragga waa kala duwan yahay, noocyo fara badan oo u baxaa, haragga asaga khaasku ah ama loogu talagalay muxuu yahay? Lo'da waa maqaarkeeda. Marka lo'da harageeda oo keliya maa laga sameeyaa mise wax kaloo laga sameeyaa jirta? Geelna dad way ka soo bixiyaa, lo'dana waa laga soo bixiyaa. Laga lo'da muhiim waa. Marka ma jirtaa caqabad oo idinkaga imaata marka aad sameynaysaan? Caqabadooyin badan waa jiraan. Marmar geedka la waynaa, waxaana ku dhaceysaa roobka xilliyada markaas duu, oo ardii dhow wuxuu noqonaa micnaha wada dhooqo, gaari dameerna ma kuu soo maraya. Intaas le waa dhibkiisa bus, laakiin dhulka duu kuga yahay wax walba ku fudutiyo. Caqabad kale oo ka imaato marka aad sameynaysaan oo kale ama dhibaato aad kala kuntaan sameyntiisa kale ma jirta? Waa jirtaa, marmar shooqadaas kugu fiyay, mar meeshaarta kugu soo boodayso, marna midida ku jaraysa ku qalayso, wax weyn maa. Intaas le waa dhibkiisa. Ugu dambeyn waxaan ku weydiin lahaa, maadaama aad sameysaan, marka ma ganacsataad ka iibsataan mise idinkaa suuq u soo qaada? Marmar ganacsi ayaa laga iibsadaa, marmarna dadweynaha shacabka suuqa loola soo galaa lagu iibiyaa. Marka ma kala duwan yihiin markii aad ganacsatada ka iibinaysid iyo markii aad adiga suuq u soo qaadanaysid? Haa, marka ganacsiga waxa waa oo dalabaad ayyihiin si qaas mar qofka kala wareega, marna suuqa u soo qaadanay wax alaal waxa u rabtida ku gadayay. Marka inooga faallow, waxay ku kala duwan yihiin markii ganacsiga aad ka gadaysid xabadii iyo markii aad adiga suuq u soo u qaadatid xabadii intaa gadid? Suuqa markaan soo qaato waxaan rabaa u gadanaa, haddaan rabo lixdan aan ku gadanaa, haddii rabo toddobaatan. Laakiin suuqa xaafad ka mid ah qandaraas waa kala bixiisiin, bareyska ku heshiisiin. Marka faa'iido aan ka aad ka heshaan marka markii laisku soo aruuriyo maqaarkiisa iyo geedka laga sameeyo iyo kulli? Wallaahi wixii ku soo baxlay qaaday markaas. Gambarada laga sameeyo haragga ayaa ah kuwa soo jireen ahaa Soomaalidana ay u isticmaasho hidaha iyo dhaqanka, waxaana inta badan loo iibgeeyaa gobollada dalka Soomaaliya, waxaana inta badan isticmaala reer miyiga. Maxamed Yaasin Mahdi Maxamed Deqalfa, Africa Cable TV, Jowhar.